qabtaan toorashadii madaxweynaha haday qaban waayaana toorasho isku sitan qabtaan qolada garaajna waxaan la yartay gar iyo ka darab aan taageersanay odayaashii wax garadka iyo aqoonyanka gobolka Hawd oo si jiraad ku qabtay xarunta gobolka Hawd ee Baluugbad ayaa maanta xukuumadda Soomaaliland fariin u diray waxaana fariintoodu u jeedaa han daaranayd in doorashada madaxtooyada iyo toorada mar labada qabto maadaama horeba madaxweyne Biixi uu hore ugu guuleystay inuu doorasho isku sidkan dalkan ka qabto waxaana kamid ah hadaladoodii Cabdankeena waxa jira dhibaatooyin badan baa jira oo dagaalayn ku jira waxaan ku jiraa oo kale in rabash siyaasadeed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo komishanka qaranka inay qabtaan doorashadii madaxweynaha haday qaban waayaana doorasho isku sitan qabtaan horeynu soo baranay doorasho isku sidkan sharciyana waa waxaanu gacanteena ku qoray maahmid samaawiya waxaanu codsanaynaa in la qabto doorasho isku sidkan amba tii madaxweynaha ee markii hore loogu talagalay bulshada qolada garxajis ay ku shiraysa shiraysana shirkadu waa shirka beelaha kale waa taageersanahay laakiin waxa naga reeban wax dagaala iyo wax rabisa iyo xabad la qaato waxaanu ku bedelaynaa nidaamka imika jira kaarka aynu haysanay cod bixinta iyo farteen aan ku bedelaynaa waxa inaga mamnuuca qoriyay inaynu qaadano inaynu rabis dhigno ilaa waxaanu doonaynaa mustaqbalka inaynu dawladda madaxweynaha ka noqono taasina waxaan leeyahay qoladeeda wadani qolada commissionkana waxaan leeyahay wadanka idinka la idin xil saaray gacantina iyo wadanka ku burburin qabta doorashadii madaxweynaha iyo tii ururadaba labadaba waa soo dhaweynaynaa oo isku sitayna qabta dagaalku horta isagu khayr ma leh waa sidaa ninka iga horreeya sheegay qori xal maah xabad inuu baa kulanteena kuma dhasho waxa dagaal la yidhaahdo wax rabash la yidhaahdo ree wadani uma baahna mustaqbalkii dowladdii wadanka qabsanaysay weeyaan ujeeddadu waxa weeyaan in kala isku hayaan waana aanu leenahay in doorashada madaxweynaha la qabto oo aan wax kaloo dee malaayicni aan la soo dhex gelin cadaaladana la mariyo waxa kaloo jirta dhib waynu soo aragnay dhibaato waynu soo aragnay dagaal waynu soo aragnay dhax waynu soo aragnay rabash waynu soo aragnay waxaa la yaala waxaasi inaanfici maayaan hadalkayga waxaan ku soo galeenaa nin waxa hadal bay ma waa nin yar kama kala tigine madaxweyne doorashada qabo barakaatu ilaahay baa mahadlay waxa weeye madaxweyne waxaanu baahanahay doorasho doorashaduna wax weeye adaa baray dadka doorasho isku sidkan oo cadaalada qabo qoladayada wadanina waxaan leeyahay dagaal xal maaha meel la galaa xal maaha waxa weeyaan farteenna ayaynu ku aarsanaynaa haddii ilaahay yidhaah markaa farteennu dee qori maaha waxa weeyaan yaa xal xalku wuxuu ku sugan yahay in doorashada la qabto halka fariin uga diraya anigoo ku hadaya dadka aqoonyahanka gobolka Hawd magacayguna yahay Mustafa Xabiib Cumar Kaahin waxaan fariin u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya madana Mas'uud Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweynaha doorashada qabto si dalka iyo dadka iyo qaranka baa inu badbaadin madaxweyne dalku doorasho u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay marka waxaan leeyahay madaxweynaha anigoo ka soconna gobolka Hawd waxaan ku soo jeedinaynaa inaad doorashada qabato iyadoo weliba isa saaran oo labadii doorasho tii madaxweynaha tii madaxtooyada iyo tii xisbiyadaba hagana waxaan fariin uga dirayaa qolada garxajis ee wadani waxaan leeyahay wadanku khalkhal ma baahna waxaan leenahay nabadda ha lagu dadaalo wadajirka ha la ilaaliyo la hadlaynaa madaxweynaha madaxweyne khilaaf siyaasadeed baa jira khilaafkaas siyaasadana wuxuu ku xidhan yahay doorasho isku sidkan in la qabto waxaan markaa ka codsanaa si dalka iyo dadkuba ugu badbaado doorasho isku sidkan qabo hadal wada hadal buu xalku ku jiraa qori xal kuma jiro idinkuna buuraha ka soo dega nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo qof walba kastoo muwaadinana dhinaciisa nabadgelyada ha ka ilaasho wixii doorashada madaxweynaha iyo ta ururadaba iyadoo isku sidkan si xal dalkuna u helo dadkuna u helo looguna aanan maalo madaxweyne waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad doorasho isku sidkan qabato si aynu xal u gaadhno wasalaamu calaykum markii xigta shirka jiray wuxuu daaran yahay xaaladda siyaasadeed dalka jirta dalka maanta meel xun buu marayaa dagaalaa jira nidaam siyaasadeed baa jira markaa mudane madaxweyne halkan waxaanu kala hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne xaaladdu maanta meel xun buu marayaa waxaanu ku degayaa doorasho la qabto oo kala xarin ama doorashada madaxtooyada la horreysiiyo ama iyadoo la isku sidko wixii uma shoodan maalmaha
ama ta ururadu hal la madaxtooyada in la soo horsiyo la soo madaxweynaan waxa la yeeyay amaantii aad baarlamaankiis ka qaaday wilaya deegaanka tii oo kale sasaar